Soomaalida degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma tahay mid wax badan ka baratay xukunki macanga gaha iyo ciqaabaadkii Cabdi Maxamuud Umar iyo taliskii Tigreega ee majaraha hayay tan iyo markii Abiy Ahmed uu xilka ra'iisul wasaaraha Itoobiya la wareegay waxa dalka Itoobiya ka dhacay isbeddello waaweyn oo dhinacyada siyaasadda iyo xurriyadda aan ka xusi karno Dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ka mid yahay meelaha laga dareemay isbeddelka xoogiisa. Dadka kililka Soomaalida ayaa si isku mid ah hal mar ugu nafisay naacwada xurriyadda kadib 10 sano oo ay ku jireen afkaaga hayso ama jeel ogaadeen ku dhaxdhimo. Inkastoo isbeddel dowladeed dhacay haddana waxaan jiri mid shacab wali waxa muuqda inaysan dadku cashar ka baran taageerid labla ka ah oo loo muujiyo xisbi markaasi talada hayo oo doonaya in aysan maamulka dalka cid kale wax ka dhadhamin iyaga mooyaane 10 sano oo dadka been iyo horumar aan jirin lagu maaweelinayay waxa dhacay isbeddel waxa booska banayay kaliya taliya waxa xukunka qabtay hoggaan cusub oo ku dhaartay inay deegaanka dimuqraadiyad iyo xurriyad ku dhaqayaan balse muddo kooban oo ay joogeen waxa mar horeba soo muuqday kaha calaamado muujinaya in dib loo noqday jamaadada ONLF oo dagaal 30 sano kula jirtay Itoobiya deegaankana argagixiso looga yaqaanay ayaa heshiis la gashay Itoobiya waxayna sheegeen in ay hub ka dhigeen si nabadana deegaanka ku joogayaan iyagoo qayb ka noqonaya siyaasadda dalka balse hadda waxay xin iyo cadaadis kala kulmayaan xisbiga talada haye oo doonaya in uu mar kale soo laabto gobolada dowlad deegaanka qaar ka mid ah waxa dadka loo sheegay in aysan taageerin jamhaadda ONLF maamulada gobolada iyo ciidamada waxaa la faray in ay si hoose oo aan la dareemin shacabka loogu cadaadiyo in aysan taageerin ONLF si loo isaga horkeeno jamhaadda iyo shacabka meelo badan oo gobolada dowlad deegaanka ah ayaa waxa ka dhacay banaan baxyo lagu taageerayo xisbiga la magacbaxay Barwaaqo oo asagu ka soo xubsiibtay xisbigii mayalka adka ee uu aasaasaha u ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee geeriyooday Malle Zanaawi ee la oran jiray ABRDF marka aad eegto habka soo dhaweynta shacabka ee xisbiga waxa kugu soo dhacaya qaabkii loo soo dhaweyn jiray xisbigii hore calaamaduhu waa kuwii soo dhaweyntu waa sidii shacabkana waxaa la farayaa in ay isku soo baxaan si taageero loogu muujiyo xisbiga meelaha aan tusaalaha u soo qaadan karno ee banaanbaxyada lagu taageeraya barwaaqo ay ka dhaceen waxaa ka mid ah Wardheer gobolka ay Wardheer caasimadda u tahay ee dowla la yiraahdo malahan wadooyin layr waxaa hooseeya caafimaadka biyaha iyo waxbarashada halka isgaarsiintuna ay tahay mid aan lahayn xarun bulshada u adeegta oo laga heli karo adeeg walba oo shirkad isgaarsiineed looga baahnaa waa bir meel ka taagan solar cadceedda ku shaqeeya iyo waardi ag fadhiya sanad walba waxa uu dhamaadaa iyadoo shacabka lagu sheekeynayo hal laga shaqeeyo nabadgelyada hal la shaqeeyo maamulka suuban xukuumadu laba timaado horumar lagula tartamo adduunka afka qabo iyo caga jugleyn waa midda deegaanka la hartay balse shacabku waxa ay gameen doorkii ahaa in ay hal meel uga soo wada jeestaan kuwa dantoodu u muuqatay ee aan arag tan shacabka sidoo kalena shacabku ay ka koraan u sacabatunka xisbi iyaga horumarka iyo ilbaxnimada tiknoolajideed ka reeba aakhirkana ku dambeeya xabsiyada waaweyn ee Itoobiya iyagana uga taga dib u dhac gaajo horumar la'aan iyo ilbaxnimo la'aan isku soo wada duubo dad badan ayaa qaba fikir ah hadii uu guuleysto Abiy Ahmed iyo xisbigiisa waxa mar kale isteerinka Itoobiya loo jahayn doonaa mid la mid ah waayihii murugada iyo maalmihii madooba ee caburinta xariga iyo handadaada Soomaaliduna waxay kow ka noqon doontaa qoomiyadaha halkaasi mar kale ka wardoori doona balse taladu waxay gacanta ugu jirtaa shacabka xaaladuna midka ay noqon murugo iyo farxad iyaga keesan kara waayo cidda wax dooran waa iyaga kuwa la doonaya in ay hadda ka fikiraan cidda u wanaagsan ka shaqeynta horumarkooda balse aysan u sacabatumin habba kii kursiga ku fadhiyo oo ugu sheekeeya hadalla beerlaxawsi ku dheehan yahay oo aan meelna jirin ka dhabayntooduna ay tahay diinkii dhaanshay